Guddiga qandaraasida qaranka Soomaaliland ayaa shaaciyay shirkadaha ku guuleystay mashruucii ugu ballaarnaa. Mashruucaas oo ka koobnaa 20 mashruuc, isla markaana ay ku soo tartameen in ka badan 250 shirkadood. Munaasabadda lagu shaacinayay oo goobjoog ku ahaa gudoomiyaha guddiga qandaraasida qaranka Soomaaliland, Nuux Maxamed Xuseen oo weheliyo agaasimaha guddigaasi iyo sidoo kale xubnaha kale guddigaasi iyo sidoo kale mas-uuliyiin ka socotay wasaaradaha maaliyadda iyo caafimaadka iyo sidoo kale mas-uuliyiinta shirkadihii soo tartamay. Ugu horeyna waxaa madashani ka hadlay oo shaaciyay 19 shirkadood oo ku guuleystay mashaariicdaasi oo ay ku jirto shirkadda ku guuleysatay dhisma casri ah oo loo dhisayo wasaaradda warfaafinta dhaqanka iyo wacyigelinta Soomaaliland. Gudoomiyaha guddiga qandaraasida qaranka Soomaaliland Nuux Maxamed Xuseen. Qandaraaska kordhinta dhismaha xanaanada xoolaha ee Oodweyne ee gobolka Daadmadheed waxaa ku soo tartamay 12 shirkadood, waxaa ku guuleystay Suudi Construction Company. Qandaraaska kordhinta dhismaha xanaanada xoolaha ee degmada Duruqsi waxaa ku soo tartamay 9 shirkadood, waxaa ku guuleystay Qasri Construction Company. Qandaraaska dhismaha xanaanada xoolaha ee Khaatumo ee gobolka Daadmadheed waxaa ku soo tartamay 7 shirkadood, waxaa ku guuleystay Libaax Construction Company. Qandaraaska dhismaha customka Gambara ee gobolka Sool waxaa ku soo tartamay 7 shirkadood, waxaa ku guuleystay Jiidali Construction Company. Qandaraaska xafiiska shaqaalaha customka Madaarka Ceeri Gaabo ee gobolka Sanaag waxaa ku soo tartamay 15 shirkadood, waxaa ku guuleystay Billar Construction Company. Qandaraaska xafiiska customka Shalcow ee gobolka Sanaag waxaa ku soo tartamay 6 shirkadood, waxaa ku guuleystay Shalcow Construction Company. Qandaraaska xafiiska shaqaalaha customka Faraweyne ee gobolka Maroodi Jeex waxaa ku soo tartamay 16 shirkadood, waxaa ku guuleystay Same Gaboobe Construction Company. Qandaraaska gaadiidka loo doonayo wasaaradda horumarinta caafimaadka ee isbitaalada Maandhaye ee gobolada dalka waxaa ku soo tartamay 3 muwaadin, waxaa ku guuleystay Cabdi Jaamac. Waa 7 minibus iyo 2 laangurusel oo 1994 ah. Qandaraaska biriishka gobolka Gabiley laga dhisayo magaalo madaxda Gabiley waxaa ku soo tartamay 12 shirkadood, waxaa ku guuleystay Haaji Muuse Construction Company. Qandaraaska dhismaha lagu kordhinayo xarunta wasaaradda ganacsiga, warshadaha iyo dalxiiska waxaa ku soo tartamay 23 shirkadood, waxaa ku guuleystay Saacada Construction Company. Qandaraaska dhismaha xarunta wasaaradda ganacsiga, warshadaha iyo dalxiiska ee gobolka Togdheer magaalo madaxda Burco waxaa ku soo tartamay 23 shirkadood, waxaa ku guuleystay Udub Construction Company. Qandaraaska dhismaha xarunta wasaaradda ganacsiga, warshadaha iyo dalxiiska ee Boorame gobolka Awdal waxaa ku soo tartamay 25 shirkadood, waxaa ku guuleystay Cawaale Construction Company. Qandaraaska dhismaha xarunta wasaaradda ganacsiga, warshadaha iyo dalxiiska ee Balgobadle gobolka Hawd waxaa ku soo tartamay 17 shirkadood, waxaa ku guuleystay Al Sharaf Construction Company. Qandaraaska dhismaha xarunta wasaaradda ganacsiga, warshadaha iyo dalxiiska ee Kalabayd gobolka Gabiley waxaa ku soo tartamay 14 shirkadood, waxaa ku guuleystay Dis Construction Company. Daabacaadda buugaagta wasaaradda ganacsiga, daabacaadda buugaagta dalxiiska, wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha iyo dalxiiska waxaa ku soo tartamay 8 shirkadood, waxaa ku guuleystay Sagaljet. Qandaraaska gaadiidka kirada ah ee loo doonayo wasaaradda horumarinta caafimaadka waxaa ku soo tartamay 9 shirkadood, waxaa ku guuleystay Kaafi. Qandaraaska dawada Sheybaarka wasaaradda xanaanada xoolaha iyo horumarinta kalluumeysiga waxaa ku soo tartamay 3 shirkadood, waxaa ku guuleystay Aliko. Calafka xoolaha ee loo doonayay wasaaradda xanaanada xoolaha iyo horumarinta kalluumeysiga waxaa ku soo tartamay 2 shirkadood, waxaa ku guuleystay Meegaag. Dawada loo doonayo isbitaalada dhimirka ee gobolada dalka ee wasaaradda horumarinta caafimaadka waxaa ku soo tartamay 4 shirkadood, waxaa ku guuleystay Liibaan aan Iimaan. Qabaynta istuudiyayaasha wasaaradda warfaafinta waxaa ku soo tartamay 23 shirkadood, waxaa ku guuleystay Horumarkaal Construction Company. Dhankooda iyaguna waxaa madashaasi ka hadlay mas-uuliyiintii ka socday wasaaradaha iyo sidoo kale
مسؤولين تا شركتها صوتها تمي طريقة دي سومرين سيدي لو حيسي هبكي لنو ورقرين اي هذي اتشير كلسو عني اي مان تبسي دا موقتا محام كلا فرطان كان او دعاي رنتي اهدي اهدبانو قناع سنهي او كستمدا حفيسة دا كستمدا شقالها جنبرا شلعو فرويني يو عرقابو مركا سيفي عمبان عيود عضي وحن آدي آدي قوم هادنا قلنا قد قد راسي قرنكا إن شاء الله الشقوة دا نكو قولي سنة ودويني وحانو بلن قاعدين اينا نو قرنكا هو قبنو شقا قروح بدن او ناكسن شركة دي الليبان سيدي وطرتن كور دعاي رونتيو حاسي ترسبرانتي واحد ونكو قنعنا رونتي حنا الشركة ذاك اللي لفت الكود ونوي كوغان عين نقول دريستي مرنا ونقول استي ما انت نوان نقول استي وحوي مالنا هذا على مالنا خير كعباله وحوي حنا ما هذا علنا يا جودي ده حمص خضر محمد تلفش كعالم كي كبري متي في هرجيسا.